السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام ميل كستو aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan. daawadayaal waxa inala soo xiriirtay gabar magaceeda aan u qarin doono oo aan u bixin doono Khadija. Khadija waxa ay soo daawatay barnaamijkii shalay aanu baahinay ee Sheekh Xamsa Axmed uu kaga hadlayay qofka hadduu doonayo in uu si toos ah u arko qofka xasadkiisa ah ama cadowgiisa ah inay jirto suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka ah taasi oo haddii uu si yaqiin ah u akhriyo uu si toos ah qofkaasi u arki doono. haddaba barnaamijka ayaynu gudagali doonaa waxaana ku soo dhaweynayaa gabadhan ila soo xiriirtay ee tijaabisay suuradan isla markaana Ilaahay uu tusay dhibkeedii amaba qofkii dhibaatada ku waday. soo dhawow marka hore Khadija. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waan dhawahay. Khadija bal waxaad nooga warantaa barnaamij waxaa jiray aan baahinay kaasi oo muujinayay markaa in qofkii akhrista mid ka mid ah suuradaha Qur'aanka ah uu Ilaahay si toos ah u tusi doono qofka xaasidka ku ah amaba cadawga ku ah. marka bal qisada aad kala kulantay markii aad akhrisay suuradaasi waliba waa suuratu tabaarage bal nooga sheekee iyo qaabkii marka hore markaad guriga ka sii bixaysa aad samaysay iyo wax la mid ah. marka hore subhanallah waa Ilaahay waxa Quraankiisa ku sheegay wax Quraanka yani ka weyn oo isugu yani bini'aadamka uu isticmaalo oo isku daaway wax ka fiicanaysan jirin waxa ugu fiican qofka bini'aadamka yaqiin la yimaado iska aqri kaliya oo aan yaqiin inuu la yimaado. marka arinta suuratul mulk waligay waan jeclaa waan aqrisan jiray habeen walba marna waan aqristaa marna ma aqrista ma laazimo laakiin inta badan markaan shalay aan arkay barnaamijka sheekh uu ka sheekeynay suuratul mulk in xasadka qofka xasadka ma ku maleegayo ama mustaqbalka uu ka aqrista inuu qofka dad aqristo shuruudahaas aad marto inaad qofkii cad arkaysid. marka arintiisa kay anigoo muxuu ahaa intaan guriga ka bixin waxaan sameeyay anoo weyse qabo oo aan shaqadeeda aan aadin guriga ka bixin anoo weysadeeda qabo ayaan akhristay suuratul mulk. shaqadii markaan tegay oo muxuu ahaa isxaadiriyay waxaa jirta arin dhowr bilood haysato dhibaato ahayd oo dhibaatadii aan garanin meesha ka socoto iyo xiriirkii iyo qofkii isoo maleegayay. arintii markaan xataa iska waajahay oon muxuu ahaa iska qofkii mas-uulka ahaa waxaan ma kari karo يعني waxaan awood u lahayn wax dhibaato badan ama yani shaqo liigu dhibaayo ama liigu ciqaabayo kale ayaa la hor keenay. marka yani wixii aniga ma kari karo ma ahana ma awoodi karo oo qofkii mas-uulka ahaana de qof iska daacad u ahaa uu gartay inuu muxuu ahaa shaqadiidin ay ahayn. marka arintii way iska way xalismatay kale hadalkaan ku yarbay ku ekaatay adiga muddo kadib haddana way soo laba noqnoqotay ugu dambeyn ma soo afjarnay hadalkii meeshuu ka istaagina shaqadii dhibkaa liiga daayo. saakay intaan guriga ka bixinaan suuratul mulk akhristay mana ogi meesha arinta ka socoto iyo xarigii iyo meesha laga soo abaabulay anana ogeyn. arintii markaan sameeyey shaqadii aan tegay weliba shaqadii si fiican ayna u bilaabin ayaa taleefon igu soo dhacay oo mas-uulkayga sare ahaa oo leeyahay isaan ad ku noqonaysa wadna samaynaysaa yani wax ku qasbanta oo kaleeto. waa tahay marka hore mas-uulka wuxuu kugu lahaa shaqadan waa lagaa daayay maadaama ay kugu adkaatay tan kale ee aad rabtay inaad qababaad isku ogeydeen haddana waxaad aragtay in uu isbedelay mas-uulkii markaa. waa mas-uulkii markaan arintii 2 bilood 3 bilood ka hor muxuu ahaa waqtiga oo go'aansaday shaqadan dib dambe kaliya ugu celinaynin wuuna wixii cadeymay wax walba markaan la soo dhigay adiga shaqadii mas-uulkii oo hadda mar labaad saaka wuxuu yiri meeshii waad ku qasban tahay in haddana muxuu ahaa aad ku noqoto. markaas weliba waxaa la ii raaciyay
oo bil muxuu ahaani igu raaciyo meeshay ka socotay qofkeen asagana ka soconin shaqada qof hebel ayaa muxuu ahaa arrintaaneeto marka dhibaatadaas igu dhacaysa ma garan karna meel ka imaanaysay qofkan ka dambeeyo qofka email eegaayo ma garanayn waxay ahayd oo qaamid ah oo iska xiran mas-uulkana kama soconin marka saakay waxay ayadii aanu ka dalbanoon leeyahay xagee wax seex u jiraan ayada afkeeda waxay ka tiri hebel ayaa arrintaaneeto allah ay qusaysaa yacni waadnaad soo afjartaa oo weliba awaamir ah waa tahay kolley sheekh xamse ilaahay ha xafiday wuxuu inoo sheegay markii uu nala wadaagayay suuradan in shuruudo ay leedahay shuruudahaas waxaa ka mid ahaa qofkii inaadan u qabsanin in qofkii waxa weeye aadan colaad aadan u qaadin haddii aad saas samaysana aad qofkaasi la mid noqonayso marka maxaa kaaga qorshaysan adiga maadaama qofkii dhibaatadu ay ka socotay aada ogaatay marka waa bini aadan iska yahay oo bini aadankana waxaa ku xiriir shaydaan iyo dhiigaa ku xiriir damiirku gubay marka waxaan ka fekeray inaa iyada waajaho iraado ana shaqoon ima qusayso mana awoodi karo hadda korna waan ku kala garbaxnay hadda waa sababtaad mar labaad igu celisay hebdaaytaha isla marka shaydaanka intuu ii sheegaya waxaan u dhaqaaqay dhinacayna qofkii la yiri qofkaasaa ka dambeeyo ayaan u jihaystay qofkii markaan aaday markaan dariiqa sii socday waxaan soo xasuustay inuu ilaahay adigana wuxuu ahaa sidaad qofkan samaynayo kale aad la mid noqonayso intaan qofka arkin allahuma laka alxamdu laka alshukr ma ana waajixin isamaana arkin ilaahayna maana wada kulmin isla marka waxaa iri haddaad ilaahay ku dayso ilaahay unbaa kaa qaban doono inaa xataa wejigay waxaan xaawil maanta dhan waxaa isku dayin wejigay gataa laga garanayn dhowr goor aan wada kulannay aan wada shaqeyn shaqadina isla markii waan bilaabay tii laigu amray isla markii bilaabay marka nafteeda waxaan ka ilaalinaya inaan la iga daraymin inaan la iga garanin oo ana argoosasho samaan argoosan karaa warqadihii wixii dacwaan waa samayn karaa laakiin waxaa meeshaasaan ku xiray shirkada waxa waa ilaahay wax ka weyn ma laha wax subxaana watacaala inuu kugu argooyo ka weyn ma jirto ugu dambeyntii maxaad bulshada soomaaliyeed ee ku daawanaysa aada usoo jeedinaysaa ama oran lahayd bulshada maasha allah ilaahay horta wuxuuna sii nicmata alqur'aan qofka ilaahay qur-aankaas u haleeshiisiiye ama fahmana wuxuu u baahan yahay malaha ximaayo walbu ilaahay gelinayaa ilaahay isaguna sii qur-aanka marka waxaa naga maqan anaga daan bashar nahay yaqiinta inaan iska aqrino keliya ma aha aniga saaka waxaan ku sameeyey yaqiinaan ku sameeyey markaan qur-aankan suurta mulka aan tilaaweynayo waxaan ku sameeyey yaqiin aan u aqristay inuu ilaahay iisoo bayaaninayo meesha dhibka iga haysto marka bini aadamku waxaa mar walba inuu qur-aanka saaxiib la noqdo yacni waxyaabaha uu ilaahay kaga ashtakoonayo xataa inuu qur-aanka uu adeegsado waa tahay khadiija ayay taasi ahayd khadiija aada baad u mahadsan tahay waa hagaag daawadayaal aada ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noola socoteen noona daawanayseen barnaamijkanna aada u dhageysanayseen waxaadna nagala socotaan bulqaas media fadlan haddii aad ku cusub tahay pagekan ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo haddiise aad tahay macmiil soo noqday hanaga ilaawin in muuqaalkan aad sheer garayso oo asxaab badan aada la wadaagto si iyagana asxaabtooda ay ula sii wadaagaan wixii talo iyo tusaale ah iyo aaraadiinaba waxaad noogu soo qori kartaan dhinacyada commenteska iyo messageska aad ayaad u mahadsantihiin rabbiga ha idinla jiro salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu